maayarka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa sheegay inay go'aamo adag ka soo saari doonaan dadka qashinka ku quba dooxa weyn ee magaalada Hargeysa, waxaana uu sheegay in dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ay wadi doonto ololaha iskaa wax u qabsa ee lagu nadiifinayo magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland. Isha bini'aadamku ma qaban karto dooxa inuu soo siyaacdo. Waxaanu doonaynaa marka waa qorshayaashu waa mid dhow iyo mid fog, bal horta marka hore inaanu qashinka yaalo horta ka qaadno, dadka qashinka keenayna wax ka qabanno, ilaha uu ka soo baxayaan qudhunkan iyo biyahan uraya iyo qashinkan inaanu ka hortagnano sharciga markaa wax kaga qabanno. Talabaadna waxa weeye in mustaqbalka fog insha allahu tacaala dooxani uu ku soo noqdo sidii uu ahaan jiray, oo ay noqoto meel qurux badan oo biyaha yaalla biyo nadiifa yihiin, oo dadku galabtii iskaga lugeeyaan, qaar kubad iskaga ciyaaraan, qaar iskaga dhex nastaan, caruurtu iska dhex yaayaacdo, waayo Hargeysa ma haysato meel bannaan oo magaalada bartankeeda ku taalla oo intan dooxu inoo leegiya inoo leeg. Markaa public space-ka ugu weyn inu haysanaa waa dooxa Hargeysa weeye. Markaa sidaasuu dooxa Hargeysa uga yahay uu yahay mudnaan. Markaa insha allahu tacaala qorshaa nooga dejisan maalin walba iyo wiig walba waxa la qabanayo caawa ay xitaa tahay shaqaa socon doonta insha allahu tacaala. Markaa dooxani ha iska rafato, laakiin halka loo socday iyo ujeeddada laga leeyahay dooxan in la nadiifiyo waa la gaadhaya. Waxaan shacabka Soomaaliland ugu baaqayaa oon uga faa'iidaysanayaa mikrofoonada badan ee hor yaalla, dhaqankiina wax ka bedela, habdhaqankiina wax ka bedela. Qofku qashinka ha dhigo meel ku habboon, annaguna waxaan ku dadaalaynaa inaanu meeshaad marayso iyo wadaad marayso inaanu kaaga samayno meelaad qashin ku riddo. Sidoo kale dooxa Hargeysa bullaacad maaha, suuli maaha, waa ragga saxarada iyo kaadida la soo doonanayow ka daaya, sharci baa idin qaban doona. Hadhow baad odhan doontaa makaadi baa laygu soo xidhay xaar. War ka daaya, war ka daaya, ka daaya, ka daaya. Qofka halkan qashin ku soo tuura, qofka halkan qashin ku soo tuura ganaax baa ku waajibi doona. Intaad odhan lahayd war maqbac yaroon qashin ku sidaa laygu xidhay, war qashin halkana keeni, war dawladdu indha quraanjay leedahay. Haddaad maalin naga baxsato maalin dambe waa ku heli doona. Habeen haddaad baaldigaaga uska gaalo soo dhuumatood ku shubto, habeen habeenada ka mid a waa ku qaban doonaa. Waxaa lagugu qaadi doonaa dembiga ah inaad adigu ahayd qofka qashinkan dooxa keeni jiray, waa lagugu qaadi doonaa. Xariif Masaar, wararka telefishinka Star, Hargeysa. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargeys ama xidig 2.2 afargeys. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.